gargaarka dowladda deegaanka Soomaalida oo wali ku daba jira farxad ka yabaada goobka ururka gargaarka ay ku soo hungoobay deegaanka Soomaalida ayaa waxay gacan ku soo dhigeen miinooyinka ee ugu tira badnaa miinooyinka oo rabeen inay ururka gargaarka isticmaalaan bulshooyinka deegaanka Soomaalida qaraxyo iyo waliba jidkooyo inay ku naafiyaan horumarka ka qaaday deegaanka Soomaalida kuna baabiyaan bulshada deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiyaba ayaa waxay ciidanku gacan ku soo dhigeen iyagoo kaashanaya shacabweynaha deegaanka Soomaalida oo isaguna u guntaday sidii soo soo afjari lahaa xaraadiga argagixisada arxanka daran ee dhuumaalaysiga ugu jirta sida ay u baabiin lahayd bulshada deegaanka haddaba taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga gaarka oo wareysina siiya ayaa waxa uu sheegay inay baabiyeen cadowgii ciidankiisii balse ay weli ku daba jiraan soona qaqabteen miinooyinkii iyo waxyaabihii qarxayay ee lasoo galay gudaha deegaanka saan ognahay toddobaadadii ugu dambeysay howlgal ayaan ku jiray aan kula dagaalamaynay ururka argagixisada ee al-shabaab ee burcada howlgalkii aan ku jiray meel fiican ayaan gaadhsiinay gebi ahaan waan burburinay nimankii afantirida ahaa ee gudaheenna soo galay waan burburinay laakiin hadda waxaan aad aragtaani waa miinooyinkoodii keliya hadda waxaan maalmahan aan ku mashquulan nahay oo aan kala haraynaa waa qaraxyadii iyo waxyaabihii ay aaseen hadda waxaan aad aragtaani waa birahan kaata adaa artaani waa miinooyinkii ee qaraxa oo kala gedisan qayb bada ay tahay qayb ay filooyinkii tahay qayb ay tahay intankii waaweyneyd ay tahay ee joogsiga oo isugu jira iyaga cagadaha baaruuddu waa 20 cagadood oo baaruuddi ah 34 waxa weeyaan atangiyadii waxa weeyaan istaagahayda oo waxa weeyaan loogu talagalay in deegaankeena buundooyinka iyo goobaha waxa weeyaan muhiimka lagu qarxiyo waxa weeyaan laakiin aan si fiican uga hortagnay howlgalkii aan ku jiray gebi ahaan waxaan dhihi karaa guushiisii waxa weeyaan gabagabadiisii tan weeyaan halista ay keeni karaan deegaankeena waxaan ognahay dalkan aan dariskanaya kenya iyo dalkan aan dariskanaya soomaaliya waxa qayrkeed ka raabay birahan weeyaan iyo miinooyinka kaata weeyaan innaga deegaankeena iyo dalkeena etoobiyana waa markii koowaad isku daygii koowaad ee noocaasa ee la sameeyo weeyaan suu yahayna waan u fashilinay keliya hadda waxaan ururinaynaay cidhib tiraynaay waa miinooyinkii qaraxyadii ay wateen ee ay aasteen ee dhulka ku aaseen markaan ciidan ahaan aan u dhammaynay waxay xoogga saareen waa qaybtii miinada oo ay rabaan inay buundooyinkeena ay dhaawac u geystaan laakiin aynu fahamsan nahay waxaana wax ilaahay loogu mahadiyaa ciidanka xoogga gaarka iyo hay-adaha amniga ee deegaanka in ay bulshadii aan ka soo dhex baxnay ay tahay mid naga horeysa oo iyadu hawshan aan ku jiro iyo gidhaashkan aan ku jiro howlgalkan aan ku jiray qaybtii shacabka ayaa annaga naga xoog badan oo waxa weeyaan annagu ka ciidan ahaan iyo ka hay-ad amni ahaan howlgalka aan ku jiro waxaa qayb ilxaal laga qaatay shacabkii codkaasi wuxuu ahaa taliye ku-xigeenka ciidanka gaarka ee new booliska oo ka warbixinayay ururka argagixisada ee al-shabaab oo maalmahan dambaba ee dhibaato xooggan ku waday dowlad deegaanka soomaalida xuduudyadana weerar ka soo qaadahay ayaa markii lagaga taagroonaaday dagaalka fintiriga ee dhulka iyo midka cirkaba lagaga taagroonaday ayaa haddana taatiigoodii waxay u beddeleen in ay dhulka ay soo geliyaan qaraxyo iyo miinooyin taas oo ay ku waxyeelaynhayaan shacabka dowlad deegaanka soomaalida ciidanka gaarkee new boolista ayaa sirtooda waxa ay heleen ururka al-shabaab kuwaasoo xuduudyada raba inay kasoo geliyaan miinooyinka ee taangiyada gubahaya oo aada u xoog badan gawaadhiyaasha lagu gubo kuwaasoo ay xogtooda ay helay bay ciidanka new boolista heegan buuxo oogu jira difaaca dowladda deegaanka soomaalida ethoobiya ayaa waxay heleen xogtan oo soo gelaysa xuduudka ciidankao aada u feejigan ayaa gacanta ku dhigay qaraxyadii ururku ay wateen halkaas oo ay ku soo bandhigeen idaacadaha ay u soo bandhigeen waxa ay kala yihiinna uu faahfaahin ka bixiyey taliye ku-xigeenka ciidanka gaarka new booliska oo codkiisiba aada idinku aada maqlisiin si kastaba ahaatee ururka al-shabaab ayaa waxay isku dayahayaan in ay gudaha dowlad deegaanka soomaalida ay dhibaato ka geystaan waxayna u jiifaan oo u joogaan geed dheer iyo geed gaabanna ay u fuulahayaan sidii ay dhibaato ay u gaadhsiin lahaayeen dowlad deegaanka soomaalida hase ahaatee ciidamada geesiyaasha ee new booliska iyo shacabka dowladda deegaanka aada isku kaashanhaya soona jeeda oo inaba aan hurdo ku jirin ayaa xogtooda bannaanka ku helahaya saas ayaana meel kastoo ay istaagaanba lagu hiya gamcahaba loo soo qaqabanhaya
لما قرنايو دانتا أورك الشاب أي كلا يهين دولة ديغانكا سوماليدا الدولة ديغانكا سوماليدا وحي كميد يهين أما أي كتر سنين قيب أي كي يهين دولة دا فدرالك دالك إيتوبيا حدود ديرنا وحي لا يهين دالك سوماليا أورك الشباب وحي لباتو إيا وحي ألا أي كي سنجرين قدها سوماليا إيا حدود يدا أي دالك كينيا لا يهين حسا أهاتي دالك إيتوبيا ولي أد أي أبد قدو قده سهد كهر ما إنسا سوغلين أورك الشباب hasa ahaatee maalmaha dambe waxay go'aan ku gaadheen in ay gudaha ay dalka Ethiopia ay soo galaan dhibaatana ay u geystaan dad shacab ah oo waxba aan ku sameyn waxaan ognahay toddobaadyo ka hor in ay warar ku soo qaadeen ururka ee al-shabaab ee xuduudka ay dowlad deegaanka iyo dowlada Soomaaliya ay leeyihiin oo magaalada Ato iyo magaalada Yeed iyo Washaqo ay xuduudka dheer ay warar ka soo qaadeen ilaa fiir ee ugu dambeyntiina ciidamada geesiyaasha أي إن أي دفاع أي أقلين أفكنا أي دولك أقلين محابيس أد أفر بضانا لغاق قبطي إلا إن كبضان سيديد بقولنا لغاد دلي حسا أها تي لما قرانا يو دانها قاركا دابادا كوضا يوحا أي ما جنيهين أوروكا الشباب يوحا دابادا كريحا أي دولدين كان سوماليدا حلغان أي وصعدان ayagoo ka faa'iideysan haya in ay dawladda Ethiopia oo inqilaab ayada dhexda uu ka jiro oo maamul goboleedka Tigray oo laba sano uu dagaal ugu wado dawladda federaalka Ethiopia oo dhibaato xoogan oo halka uu ka wado militariga ugu badnaa ee dalka Ethiopia ee xuduudida aad u joogayna ee loo gudbiyay inay difaac ka galaan dhinaca iyo Tigray loo gudbiyay halkaasna militarigu ay dagaal ay kula jiraan ee ururka TPLF ayay ururka al-shabaab waxay isku dayayaan in ay janiska ay ka faa'iideystaan gudahaana ay u soo galaan dalka Ethiopia gaar ahaan dawladda Ethiopia iyo dawladda Soomaaliya xuduud dheer waxay leeyihiin xuduudkana waxa degan dad Soomaaliyeed oo dawladeenka Soomaalida lagu magacaabo ama Soomaali galbeed halkaas oo ay mar kastaba ay isku dayayaan in ay gudaha soo galaan dhibaatada iyo waxa dhan wuxuu ku dhacayaa dadka shacabka ee Soomaaliyeed oo la diinta iyo la luqada la afka ay walaalahooda lama garanayo danta ay kale yihiin ee dhibaatadan ay ku wadaan dawladda deegaanka ee Soomaalida iyo weeraradan istaba jooga ee dawladda deegaanka Soomaalida waxay ahayd dawlad aad u nabdoon oo dhibaato aan qoon shacabka kala dabayn na haysata hasa ahaatee maalmahan dambe waxay isku dayayaan inay khalqal ay ka dhex abuuraan xuduudka labada dal u dhaxeeya dadka shacabkaana ay cabsi geliyaan si kastaba ha ahaatee dawladda Soomaaliya iyo dawladda Ethiopia ayaan maalmahan aad ba isku qalbi fiicnaan markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tagay dalka Masar halkaasoo uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu garab iyo gaashaan u yahay dawladda Masar oo dawladda Ethiopia ay isku haystaan wabiga Nile si kastaba ha ahaatee waxaad moodaa in hadda ururkan al-shabaab wararka soo qaadahaya in ay koox gooni oo la garanayn meel ay ka socoto in ay dabada ka wado laakiin farta waxaa lagu fiiqaya in ay dawladda Masar dabada ay ka wado iyo dawladda Soomaaliya oo iskaashanaya weli waxa ka dhacay dhibaatooyinka xuduudka ka dhacday ama ururka al-shabaab dawladeenka Soomaalida ay ku soo qaadeen madaxweynaha deriska le ee Xasan Sheekh Maxamuud kama uun sahalin dhibaatada iyo ururka al-gixisada dhibka ay u geysanayeen dawladda deegaanka Soomaalida taas waxay cadeyn u tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladda Masar ay dabada ay kaga fadhiyaan ururka al-shabaab ayaguna ay gadaal ka soo buushgareen inay gudaha dalka dawladeenka Soomaalida ay dhibaato ay ka geystaan dadka siyaasadaha adoolosa waxay leeyihiin in Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayay in uu markuu dalka Djibouti uu joogay in uu dawladda Ethiopia uu soo booqdo in dawladda Ethiopia booqashadii ay ka diiday oo abiye uu ka diiday kadibna Xasan Sheekh Maxamuud uu u duulay dalka Masar halkaasna uu ka qaaday cuqdad saas darteedna waxaa loo baahan yahay inuu dawladda Masar uu hadda u baahan yahay inuu base uu ka siiyo xarun military dalka Soomaaliya dawladda Ethiopia taa aad uga shaki qabta kana cabsanaysa arrimaha uu ku kaxsan yahay uu ku cayaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda heegan iyo fidhooni buuxa ugu jirta welina indhaha kor u taageysa ciidamada militarigaana xuduudka dalka Soomaaliya ayay aad u soo gelayaan oo hadda la keenay diyaaradaha dagaalka ee dalka Ethiopiana waxay dul heehaabayaan hawada dalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaan weli aan ka hadlin ururka Al-Shabaab
weerarada ay ku qaadahayaan xuduudka labada dal u dhexeeya iyo dowladda Itoobiya oo iyadana jawaabaha ay ka bixinaysiyo diyaaradaha dagaalka ee hawada ee dalka Soomaaliya ee xaabahaya iyo ciidankeeda militariga ee gudaha soo galay midna kama uunsa hadlin wuu iska aamusan yahay lama garanayo waxa uu ku maqan yahay iyo waxa uu samayn doono خير تهودا نغلا سوحوطاي ورو حدال يدبت بنتغسو غاري هل كا ايو كو اغي هاي ساس ايو كلاتي دنبي او وعانو ونكسي